Google ay beesha waaysle u dhigtay walaalahooda ka weyn ee Suulharti Abgal ayaa waxa ay ku dhawdahay in lagu kala dareero. Kadib markii beesha waaysle oo gogosha dhigtay ay la timid, waxa aysan marnaba ka filanaynin walaalahooda Cabdalla Carone iyo Nugaal Carone. Beelaha Cabdalla Carone iyo Nugaal Carone ayaa u sheegay beesha gogosha fidisay in ay imaamadii raaligelinta ay ku qaateen gogoshii oo kol hore u fidiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Haddana ay meesha u fadhiyaan inay helaan xaqi ka maqnaa oo ay horey u haysteen beesha Maxamed Carone. Beesha waaysle ayaa gogosha keentay 4 jawaan oo lacag shilin Soomaali ah, iyaga oo rabay in ay ku soo wareejiyaan walada. Odayaasha dhaqanka Cabdalla Carone iyo Nugaal Carone ayaa ka soo horjeestay inay lacag qaataan waladana ay soo wareejiyaan, taasoo haddii la wareejiyo ka dhigan faataxo haddii lagu keeno inaad qaadato dib dambana aysan jiri doonin wax dood ah oo ka dambeeya. Beelaha Cabdalla Carone iyo Nugaal Carone ayaa waxa ay sanadkan ay ku heshiiyeen in xuquuqdooda ka maqan 10 sano ay helaan ama ay toos u galaan dagaal iyo xabad wax ka sokeeyana aan la aqbali doonin. Muranka kuraasta hoob 141 iyo hoob 146 ayaa gaaray meeshii ugu sareysay, taasi oo keentay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu socdaal ku tago degmada Cadale. Shariif ayaa ka codsaday beelaha ay bahwadaagtihiin in talada loo daayo isaga si uu u xaliyo cabashada beelaha Cabdalla Carone iyo Nugaal Carone, balse taasi ayaa fashilantay ka gadaal markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya uusan wax natiijo ka keenin dadaaladii uu u galay arrintaasi, sida goob madal ah ay ka sheegeen qaar ka mid ah waxgaradka beelaha matalaadoodu ay maqan tahay labadii xilli doorasho ee la soo dhaafay. Madaxweynayaasha hore dalka soo maray, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Maamul Goboleedka Shabeelle kulan safar ay ku tageen degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha dhexe. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu codsaday maadaama gogol dhacday 12 July, baaqna uu soo gudbay, beelahana walaalahor Maxamed Carone waxa ay ku dhegeen aysan ka aqbalin ay sheegeen arrintuna haddii hoos loo kaco sotareer laysku wala naqanayo madaxweynuhuna sotareer Maxamed Carone si gaar ah u naqanayo aqalkiisan qayla ay ka yarto lagu dhegan yahay, asiga go'aansaday inuu arrintaas soo xalinayo. Xeelkina haleega war sugayay gogolka la dhicin iyo war kala dhicin aad kala dhicin aniga xalinaya, ana dhabarka ku xirinaya madaxweynuhu ka ballan qaaday 5/12/2021. Maanta 24 November ayaa 5 December ayaan madaxweynihii aqalkiisii isugu tagnay annaga iyo asiga, inkastoo 2 bilood aanan marnaba is hor fadhiisan maalintaas wixii ka dambeeyey oo 4 November oo xilalka lasoo xiray. Nasiib darro, isla maalintaas 5 December labada beelaha Maxamed Carone oo walaalahaan ay way joogeen aqalka madaxweynihii hore Sheekh Shariif, annaguna waa tagnay. Waxaan filaynay in aan iyagiyo dhahayo wixii waa la soo dahnay waa sidnaa, waa kana aan ka tashanno, aan wadaagno, aan wax isku hambayno, aan israacno ayaan sugaynay. Nasiib darro ma dhicin, madaxweynihii keligiisa noo yimiday. Haddan dhib male madaxweynu maadaama talada osiga gacantiisa ku jirta, waxaan sugaynay inuu yidhaaho wax alaala wixii oo dhammaystiran san shalow ballan qaadan u sida halkaasay saaran yihiin anaana nimankaas Maxamed Carone waxay gacanta ku hayeen miiska soo saaray oo sido iyadana ma dhicin. Nasiib darro waa un waana dadaalay madaxweynu dadaal buu sameeyey, laakiin wax xala oo haba yaraatee waxaan ka cabanaynaa oo nimankii Maxamed Carone waxa la leeyahay iyo ogol yihiin ay miiska soo saareen ma dhicin. Kol haddii madaxweynuhu uu dadaaliyey wixiina una gacanta ku hayn, waxaan dhahay madaxweynuhu waa mahadsan tahay dadaalkaa samaysana waa kaaga mahad celinaynaa. Dadaalku lagu mid naqanayaa inuu miro dhalo, inuu miro dhali waayo dhib ma lahan. Dadku walaalaa la yahay, waan waa akhriwa la isku imaan doonaa, laakiin hadda annagu natiijo la-aantan nooma cuntan mayso, laakiin xal alla u baxshan leena waana mahadsan tahay madaxweynuhu isku faatixayna maalintaas. Waan ismac salaameynay. Imaamka beelaha mudulood Imaam Maxamed Yuusuf ayaa isagu horey hanjabaad ugu diray Jawaahir Baarqab xilli ay ka hadashay kuraasta beesheeda ka maqan. Xoogaa waxaan maqlahay maalin dhaweed haman tagaan ay dhibtay walaashay ay tiree ina Baarqab waxaad yeeraysaa walaalay gob lama mantajiyo joog walaxaa ku saaranna meel fadhiiso. Nabadoon Xasan Cali Waranto ayaa dhankiisa jawaab kulul ka bixiyey hanjabaadii imaamka. Gabadha Jawaahir Baarqab la yiraah ee gabar Soomaaliyeeda ee runtii gabar qiimo le ah ee ugu hanjabay, waxaan leeyahay Maxamedow hanjabaaddaasi kuuma habboona, waxaanna kuu sheegay hadday biyo ku saxato wallaahi iyo billaahi tolada lagu haystaa.
وحي قارة قبلها أدوى مسؤول كأه وأنا كل حساب طمعنا تاريخنا هو مقول تادر والأوقي هاي والإسنقانا ضد كانوا ضد إسلام لا شيء أو ولا لا أو الحمد لله كلا تجي كانوا واهي ورا ذير حيرقة هجوينين هجوين حيرقة كل حي غرابة هجوين وقول دردار مايا سكستبا ليس كي دوان وصوص عري قديقة دورشة دهير شبل لا كومي داحين لبدا كرسي اي مران كو كتاقن يحي واي ليهين بيالها بهوداك تا اي سول هارتي وحانا وحقردك سياسيين تا اقويها نده هوينكا لان يرادا ايو سراكيشا بيشن اي غورسي هو ريسي اي كديقين ان لقبتو دورشة دا كراس تاسي انتا بيالها اسكاله اي كيشينيان زكري احمد موسي تيفيك شبل لي مقدشو.